بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصولا بورتل وحان ذي كسو السلامة برتمها بودنك صوماليا قبل كالمذو كالقدود اما مقال هذا عنك عدادو مركز سوق اللي شيتو حقوقرا عدادو لقام حيقا لكن هو صوحك لقوقرا المشيقي وددن وبرتمها عدادو مقال هذا قروح بدن وحالا قلت ماما مقالو ينك هو وين كالمذو وددن امي كان عنصارا هاي هدي دنك لقادو إلى مقدشو إلى كسماية يا جاريسا. فإن كان تم بهذا اللابتوب حتى إذا قال كعي وبروح إلى هرجيسا يا كتجيسا. ومقالة دعانوا حتى يا ذي غانان كان عصي آذو فربضن أيا كسعودا. مركاني يقول له أصحاب آذو فربضن أيا أهر على ذا ولي. يا وحن يسري بالمقالة ذا كوردون إن كان سفر كي أن كجرو قال مدخنتي قاب يقول لسان تاي ما أركين ولي مقالة يقول لسان ديزاين وقوني أه أي لذا هي عداده وزير فقي وحويري وان عدن يري أي اللي ذا كل واحد حن فيلا يا عدن إنك غرفة مانتي قريها إستال بودا هذا يغرف بدي إستال بوركتان جناع سبارة يا كسعدة جدت كنا هذا يوم ردع هدي هذا إكتيت لأن كل سر هذا فر بدن وغرف بدن عدعت حلقة ديرت أي الوجرة يو عداده مركب ولي واحد سعدة شركة دولة دولة ديا ذا في الوزارة هي جوجا مقالة بسم الرب 80 كيلومتر ayay u jirtaa cadaado magaalada dhusmareeb hal saac ayaa loo socdaa godin laba ayaan soo marnay oo ah magaaladan ugu jecelay Soomaaliya oo dhan qare aad u farabadan ayaa magaalada loo ganacsadaa magaaladu waa nabad ganacsi ayaa kala socda dhir ayay leedahay hadii loo fiiriyo magaalooyin kale marka wadadan waa high road ka weyn hadii aad eegtid waxaad ku arkaysaa ganacsi aad u farabadan bajaaj ayaa joogta oo maxishooto looga yaqaano dhulkan galmudug runtii ganacsiga ka socda nabadda taalla aad ayaan ula dhacay markii aan arkay news aad u farabadan ayaan ku aragay marka gawaarida ku socota gawaaridan kale imid waa gaarigan ayaan watay oo iga soo kaxeeyay oo VIP da ah ayaan watay marka aad iyo aad ayaan ula dhacay runtii antenada Hormuud mar walba kama maqnaa wad arkaan dabaqii aad u dhaadheer dhismaha aad u qurux badan iyo dhalinyaro aad u farabadan ayaa ku nool marka waxaan rabaa inaan ku sii dhawaado dhanka iyo suuqa iyo aargada caanka ah ee laga soo galo magaalada cadaado iyo baabuurtan oo la ii sheegay inay u kala socdaan tuulooyinka hoos yimaada ilaa iyo konton kun oo qof ayaa ku nool cadaado banaanka hadii loo sheegay ilaa 100 kun ayay gaarayaan marka waxaad arkaysaan dental place meel ilkaha lagu samaysto ganacsiga aad u fara badan iyo waxaad arkaysaa dhismo casri ah laakiin wadooyinka wadadan weyn ee dhexmarta ee isku xirta Kismaayo ilaa iyo Hargeysa ka sokow wadooyinka qaabka loo sameeyey waa design ka duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee aan soo arkay. Waxaan kaloo ku arkay leerka magaalada oo ah kan solar system-ka oo qoraxda ka timaada oo habeenkii iftiin ka dhigta ganacsigana sidoo kale soconay. Marka aargada meel dheer oo sare ayaad ka aragtaan oo magaalada dhexdeeda ah. Marka magaalada nobody cares waxyaalaha aan aad kula yaabay galmudug waxaa ka mid ah in kamera cidnaana ka xishoon qof walba ku salaamay islaam ku arkay rosmare markaan imid marka dadka ku nool Dubai iyo New York markay arkaan waxay oranayaan magaalada maba dhisne meeshan qof bay New York iyo Dubai iyo waxay u tahay Los Angeles marka runtii waa farxad aad weyn waxaan rabaa inaan ku sii dhawaado ganacsiga iyo dhismooyinka ka jira bal eeg siday u weyn yihiin oo arkaysaa dhankana dhismooyin aad u fara badan ayaa ka socda carwooyin clinic business very busy waana nabad marka new galmudug ayaa la yiraahdaa hadday sidaan ku socoto waxaan filayaa progress marka haddii aad eegtid wadada bal eeg saadada aad eegtid tooska aad eegtid waxa arkaysa meesha ugu dambaysa ayaad arkaysaa marka waxaan mar kale idin ka soo salaamayaa magaalada caanka ah ee cadaado oo maalin aan ku qaadanay hilib badan aan ku cunnay gawaari badan hoonka aynagu yeerisay marka waxaan sii dhamaynayaa dhanka dambe ee magaalada oo iminka aan soo galay oo ganacsi badanna uu aad uga socda waad arkaysaan meeshan xoogaa waxay ogtahay suuqa bakaaraha antenooyinka Hormuud ayaa ku dhegan so markaana dadku sheekadoodu way socotaa wayna fiican tahay marka mar kale iyo solo portal way idinka soo salaamayaa magaalada cadaado wa mahadsantihiin wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu